wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Cismaan Jaamac Aadan ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ah ee golaha guurtida Soomaaliland. Kulankani uu maanta la qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada guddida joogtada ee golaha ayuu uga xog waramay waxyaabaha uu qabsomay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska muddadii uu xilka hayay. Waxaa madaxweynuhu uu amray in la iibiyo 1,300,000 oo buug oo fasalka koowaad ilaa ka 12-aad ah. Way yimaadeen hay-adda waxa iska kaashaday wasaaradda waxbarashada oo qortay iyo hay-adda la yiraahdo ama shirkadda la yiraahdo Heema. Buugagii haddaad imika baxdo oo aad tagto bakhaarka lagu xidhxidhayo ee ka soo horjeeda dugsiga sare farsamada gacanta, waad arki kartaa imika buugagii iskuulladii waa la bilaabay in already loo diro, waana bilaash. Gabar lacaga lama weydiinayo. Arday walba inta maadi uu dhigto oo buugagii ah ayaa gacanta laga saaray. Madaxweynuhu markii buugaga sidaa loo iibiyey wuxuu ku daray kharashkii lagu geyn lahaa ilaa badan ilaa bahashii Jabuuti agteeda ayuu lacagtii ku daray. Hada manhajka iyo wasaaradda waxbarashadu ay dejisay iyadoo lagu saleynayo xeerkii waxbarashada qaranka idinku gudbiseen, waxaa ka maqnaa xeer nidaamiye lagu dhaqo oo fasiraya xeerkaasi waxbarashadu wuxuu yahay. Xeer nidaamiyehina imikaanu ansixinay oonu saxeixnay oo loo gudbiyey iskuulladana, waxa sharcigu wuxuu yahay in manhajka dowladda lagu socdo oo iskuulladii private-ka ahaa dugsiyada private-ka ay joojiyaan haddii ay wateen qaar iyagu ay leeyihiin ay joojiyaan oo kaa waxbarashada lagu socdo weeyaan sharcigu. Waa loo wada sheegay. Maxamed Cumar Daariq, Isaar TV, Hargeysa.